faafaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan dhex maray madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynaha talada haya xasan sheekh maxamuud magaalada dooxa ee caasimada waddanka qatar waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo kulanka oo uh, ahaa mid xasaase ayaa yimid kadib markii madaxweyne xasan sheekh uh, maxamuud oo haatan booqasho ku jooga magaalada dooxa uu gurigiisa ku booqday madaxweyne farmaajo oo uh, bilihii lasoo dhaafay ku noolaa dalka yar balse dhaqaalaha hodanka kaae qatar sidaa ay ogaatay duniada olabada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab الدولدة فضل كعيا حسن شق محمود يوضو وجوهرين مدحوين يا حسن شق محمود عيا لو ذا جي فرماجود ده دل دع عيا حنا يسو حرين دلك سيم مش اللوجس عرو كوحدة على madaxweynaha <muchas> ayaa xusay in guulo wax ku ool ah laga gaaray halganka ciidamada iyo shacabka soomaaliyeed ay ugu jiraan in dalka oo dhan looga saaro kooxda al-shabaab dhankiisa farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa madaxweyne xasan ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee ka socda soomaaliya وكلن كي وجوه الرجيه فول كفولة ويشان لبدا مدحوينا كدي مركة فرماجة بنية تلاضع دلكا حل كناه ولو حسن شيخ محمود فرماجة عيا وحي كدم بيشان يتبن كي بشي مية لبدا كنا لبي لبعتن كي أوه وذلك كده عايز بدل سياسة ده نقضينا مركزي madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dhowr isbuuc kadib dibad joog ka noqday dalka waxa uuna u dhaxeeyey turkiga iyo qatar labada madaxweyne ayaa sidoo kaleeto wax iska weydiiyey xaaladaha dalka iyo waxyaabaha isbedelay iyo weliba halka ay dowladdani ku socoto kulankan ayaa sidoo kaleeto waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne xasan shekh maxamuud dowladiisu ay eedeymo kala duwan oo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo habacsanaan isku dhexyaac iyo sidoo kaleeto musuq maasuqba ay jiraan eedeymo la xiriirah oo loo jeedinayo si kastaba kulankan ayaa kusoo aadaya ayada oo haatan dalka uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhanah kooxda al-shabaab kaasi oo ay hogaaminayso dowladda federaalka islamarkaana ay qeyb ka yihiin dadka deegaanka kaasi oo guulo kala duwan laga soo hooyey dowladduna ay sheegtay in uu sii socon doono in kasta oo maalmihii ugu dambeeyey hakad u galay dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee ka socday gobollada kala duwan ee dalka sidoo kale tana magaalada kismaayo duleedkeeda maanta ay weerar ku soo qaadeen kooxda al-shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka jubbaland halkaasna lasoo sheegayo in uu khasaare baaxadle ka dhashay